مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مضاني موسي بيحي عبدي ايا سفر ان لشاعين كقب حي مقالة دا هرقيسها بي نمدي حلايا هاكاسي وكوشهن جيد هوري قبل كصول ايو فريس مدى واوين عيدا كقلب كسيدي جمهورية دا سومالي لان وكولي حي دوليد دا مقالة الله سعانوال سودال كان او اي ورباهين تا حقوقال هوري وصدي شاعيساي ايا وحا ونقون ايا مدمع نوين وصامي ايا حالة دا هلكاني كتاقن sida oo kalena la filayo inuu waji cusub u yeeli doono xiisada ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay xarunta gobolka Sool saddex qodob oo salka ku hayo ayaynu warbixinteena ku soo koobaynaa safarka madaxweynuhu socdaalaan la shaacin ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi habeenimadii xalay ahaa kaga baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda uu ah Soomaaliland kaasi oo ku wajahnaa bariga Soomaaliland iyo sida oo kale furimaha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku sugan yihiin madaxweynaha ayaa safarkiisa waxa uu isla markiiba ku tagay hawdka gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyay qalalaas ka taagnaa halkaasii oo ay laba deegaan iskaga soo horjeedeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu dhexdhexaadin iyo gacan nabadgelyo u fidiyay labada deegaan ee ku kala aragtida duwanaa dhul daaqsimeed ka sida oo kalena waxa uu sheegay waqtigan xaadirka aynan loo baahnayn qalalaasi ay dadka reer Soomaaliland iskaga hor yimaadaan iyadoo ay jiraan xulufooyin ka soo horjeeda midnimada dhul ahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sida ila wareedyada ay warbaahinta xuquuqal helaysa sheegayaan waxa uu la qaatay kulamo kala duwan habeenimadii xalay ahayd kuwaasi oo ka gaaray guulo nabadgelyo iyo sida oo kale qodobo wax ku ool ah oo lagu dejiyo xiisadda halkani ka aloosnayd maalmihii ugu dambeeyay. Horaantiiba safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray guulo wax ku ool ah labadan deegaan ee dhul daaqsimeedka ku soo kala horjeeday ayaana la dhexdhigaya heshiisyo nabadgelyo. Dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan furimaha hore ee magaalada Laascaano duuleedkeeda ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hore u gaari doonaa iyadoo la saadaalinayay muddooyinkii ugu dambeeyayba inuu madaxweynuhu tagi doono taliska hadalhaynta badan ee go'cade waana qodobka labaad ee uu ku qotomo safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kaasi oo habeenimadii xalay ahaa si aan la shaacin uga baxay magaalada Hargeysa waxaana ka soo baxaya ila wareedyo kala duwan maadaama oo kolonyada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan si toos ah loo ogeyn hadda meesha ay ku sugan yihiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu habeenimadii xalay ahaa uu sii gudbay jiida hore ee magaalada Laascaano halka ay warar kalena sheegayaan inuu ku sugan yahay weli hawdka gobolka Togdheer oo ku hawlan yahay heshiisiinta labadan deegaan qodobka saddexaad ayaa ah ee madaxweynaha safarkiisu ku qotomo soo indhaindhaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay qalalaasaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay u arriminayeen xulufo aan aragtidoodu dheerayn oo si weyn uga soo horjeeda midnimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa rikoorka ku jebin doonaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxana uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyay ee iyadoo sidan oo kale xiisadii u taagan tahay iska xaadiriya furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed